السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لما سحاتم البجوك تاني صلبان ومغلسان وعقصو دباتان شبكة سود قروس ولكن عبي داهر مقال كاد كحس بضان وحجعل هين ينكوسو قبيو قاب كاد وجاري كرتو قفك قداشا يقتاقن تاسو حول جيدا قف البو انا ينمي ده او حيسايا انو صور اسكي قادو اما صوران تقالا مركز تو حلو كل ما مركو ميلها يعني صوران تلا اسكي قادو اما ميلو ووين اما السوق مركو صور اسكي قادو واركيا قف قداشا يستاقن قف البايا قداشا تاينكرا لكن مرك قار قف انا نصور كذا اقل من ايا سوق لكرا تصالحان وسمعنا يا اكشن فرحنا سمعنا يا قف كاسكلي تصالحان قف كاس وحنا رغم يا نصور كذا اي متقنا اي مسقابل كرا قف كاس ماشي تاغن وحدو بان دمر قف كاس انا جرتي مو باهني ان نصور كنا تورتي قف البو وحو سمعيا دتك انت وفا يعني انت وفا ربضان صور كذا اركان يعني ديسا كيلين باك جرون كيسو دات بدن يكبوحان اما وسق يدا سنتا وكالي واح وسق يودد يالان متقال قف صور كسوس كناعيا لكن نوقال كامركا داوتو ما انت كدب ان شاء الله صور لما توري كرتيد واسكح لي دونتا وانا جري دونا قف البو قداشا هكتاين هدابا ها إلوبين وضان استعمالينو مو استعمال دونا كمبيوتر او حنا استعمال دونا تلفزيون سببتان موقعك وسمين وحي تا قفر بينو سن كمبيوتر اودين دتك قار الكمبيوتر هستان لكن ان شاء الله موقعك عد ور باي استعمالك تمحايل وحان اد دوبا قفر بينو تلفون هيستو دبا كسر هذا موقعك نمانتا يعني هلوين فضل هدي اجل كو عصبتاي سبسكرايب كو سميسو كلا لايك صار موقعك اد ياد نو ديري غلني سارنتاسي subscribe sar channel ka soo kala gambale ka furo si fiidi walba kugu soo dhaco okay dawdeel 10 ka ay hor u sii gali doona hadaw barnaamijkan u baahan waxa loo yaqaan en pixart hadaw barnaamijka waxa naga saacidaya inaan sawiradeena ku qurxi karno en anagoo isticmaalayna telefoonkeena marka barnaamijkan en hore ayaan u sharxay oo 10 badan ayaan ka sameeyay ayaan wadooyin kala amareyno iyo mitqana iyo ujeedooyin kala doonaan u sameeyneyno sawiradeena hadaw maanta barnaamijkan xog u baahanahay sawir annaga iska qaadnay sawirkaasi gadaashina dad mitqana ama qofna la fadhiyo kulina iska tuurarna qofkaasi ama qof gadaashina taagan oo u baahneen ayaa yaani sawirka naga soo galay kadibna qofkaas arabna inaa ka tuurna hadaw barnaamijka ayaan iga saacid doona inshaallah hadaw barnaamijka soo furaneysa marka ugu horeysa barnaamijka qaabkan uu soo bixi doona kadibna qaabta u jeedo halkaas ee blaaska ayaad riixaysa kadin waxa ku dooranaysa halka qoranta irid ha iloobin barnaamijkan waxaan soo dhigi doonaa downloadkiisa muqaalka hoostiisa ama video description-ka halkaas kala dega hadaba sawirkan ayaan u baahanahay maanta uu leeyahay mataqaana alfanaan qadar keyo iyo saaxiibkiisa waxaan rabnaa marka wiilkan la fadhiyo inaan ka tuurno meesha macquul ma tahay macquul way tahay hadii aad muqaalkan si fiican u daawatid asiga wiilkan ayaan ka tuurnaa qadar keyo kaliya ayaan meesha ku soo reebaneynaa okay hadaba markaan saan u soo furno sawirka soo furno waxaan u baahanahay inaan tagno meesha hoose kadibna aan ka doorno halka ku qoranta tools saa u jeeda meesha tools ku qorantahay okay tools markaan doorno kadib sida tahay aan soo bixi doonta kadib halkaan waxaan ka dooranaynaa halka ku qoranta clone okay meesha ku qoranta clone ayaad riixaysaa kadibna sida tan ay ku soo bixi doonta saddexdan shay ay ku soo bixi doonta hadoo meesha koowaad waa select meesha labaad waa meesha qofka ka tirisid ka kalena waa meesha qofka ku soo celinaysid okay hadaba hadduu ino saaray select marka select saarno marka hore waxaan ka bilaabeynaa sawirkan hadaw sawirkan saa u jeedeen wuxuu ka kooban yahay laba shay qaybta background-ka kore ee waliba qaybta kore xitaa wuxuu ka kooban yahay saddex shay oo cirka koow oo blue ah iyo mataqaana aadkii uu ku dhex jira soo kale iyo dhulki oo cadaan ah oo yaani mataqaana baad ah hadaba saddexdaas ayaan isticmaal doonaa marka wad waxaan ku hormari doonaa sawirka adiga uma baahnid inaad halka hormarisid ilaa waa fulxmaanaya markaas qof inaad meesha ku tuurto lama ogaanayo marka si aan marka arintaas uga fogaano waxaan ku hormarinaa qaybta kale yaani waan soo dhaweynaynaa okay madaxiisa markaan jareyna madaxiisa qayb wuxuu ku jiraa aadka qayb wuxuu ku jiraa mataqaana yaani cirka caadi bluga ah marka koow selectiyan soo saaranayna marka soo saarno kadibna waxaan iimaaneynaa koow meesha oo mataqaana cirka ayaan ka bilaabeynaa samadixiisa qayb ka mid ah cirka ana uga saarno okay cirka aan dooranayna meesha bluga ayaan dooranayna kadib meeshan waxaan ka dooranaysaa size-ka aad u baahan tahay oo gaad sidoo noo saarayna waa iska yareynayna anaga 23 ml ayaa dhig ama xoogaa ii badiba okay markaan badsado kadibna madaxiisa ayaan waxa ka tirtirayaa okay marka la selectiiso saar marka select soo dooro kadibna dooro meel blue ah okay iga tirtir okay saw jeeda madaxa qayb ka mid aan tirtirne okay selectiiso door saw jeeda madaxiisa tirmoosa
oo kaad qaybta swan titrna had qaybta aad ku jira hadaba dal selectan soo dooraneena kadibna een waxa dooraneena yaani mataqana cirki okay background kilabaad ila madhiisan kale wuxuu ku jira aadka ku jira okay ku tirtir oo jida meshii oo ka baxay aadka asaar maayo si loogu shakin sawirka okay okay hadda u jeedan waan ka saarnay qaybta caadka waxaan noo hartay qaab kale oo ma taqaana oo gudaha ah oo yaani dhul amal ah laakiin dhulka ma ahan qaabta background-ka adiga markasta background-ka ayad yaani yaani la sameeyaa adiga kale sawirka surface-la way ka haya okay ku tirtir ilaa dhulka la keen okay hadda waan u jeedan waxaan tirtirnay dhamaan doogi ee cirki iyo caadki iyo wixii waa isku habeenay sa u jeedan waxaan noo dhimo markaa hadda qaybtan kale dhulka laba qaybo kuumeyn qaybtan waa qaybta xeebta camal aha qaybtan waa qayb yaani doog caadi oo yaani dhul caadi ah waa marka qaybta xeebta ayaan selecta markii hore soo qaadanayna kadibna qaybta xeebta ayaan riixayna okay hadda qaybta xeebta ayaan dooran inta ooga aadsan yahay markaan ka jareyna okay inoo soo soo bixi marka okay ila inta ugu jira okay hadda wuxuu iimaanay qaybta caadi oo wuxuu iimaan dhulka oo halkaan u jeedan qalad yar aan galay dhulki iyo cirki as galay soo maxaa sameeyayna marka waxaan dooranaynaa halka dhulkaan dooranayna kadibna inta iska marinayna okay wow okay kadibna qaybta hoose aan iimaanayna kadibna selectan soo dooranayna hadda dhulka caadiga waa markaan okay noobada size ka hadda dhulka caadiga aan joogno markas select dooro okay hadda saa u jeedaa saaxiibkii qadarkeeyo habadu ku baxay sawirkeen xitaa laga ma shakinaa fiiri wuxuu ku koobayaa cirkii iyo dhulkii uu ku kooban yahay okay waa u jeedan si toos aan uga bixina saaxiibkii qadarkeeyow saad aragtaan marka qaabkaas ayaa u sameyn kartaa markasta ku xisaabta background-ka qofka qaybta background ka saaran yahay dooro kadib qaybtu ka saaran yahay ka titir haddana nagasta dheh qaybtu ka saaran yahay dooro ka titir marka qaabkaas ayaad u sameyn kartaa daawada kadibna ugu dambeyn waxaa taabanaysaa halkaas calaamada tigta ah kadibna sawirku halkaasa kadibna geeskaas ayaa taabanaysaa kadibna seef ayaa taabanaysaa kadibna seef ayaa leedahay sawirka sidaas ayuu gudaha kuu galay okay daawo waxaan rajaynayaa muuqaalka aad ka xisbeynaa ka hesheen oo maanta kadib laga yaabin sawirkaaga inaad u tuurtid qof gadaashaatan darteeda fadlan haddii aad janna ka cusubtahay subscribe ku samayso kala like saar muuqaalka si aad noo dhiirigeliso waxaa yaala arrintaasi aad iyo aad aan kaa mahadcelinaynaa haddaba waa walaalkiin cabeed daaro leh muuqaal kale oo aad u xiiso badan bye bye